waa hees aan ugu talagalay mamadeeda macaan mama farxiya maxamed cali mama farxiya kaangili codka iyo ereyada waa anigoo ah sharmaarka cumar dhegeysi wacan oo wanaagsan. Markii yaraaye ilaa iyo intaane imaamushooye midigtayda joogtooy markii yaraaye ilaa iyo intaane imaamushooye midigtayda joogtooy maxaan awoodaa oon maanta hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye maxaan awoodaa oon maanta hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye meesha aad ii joogtide maa soo helaaye mid ii buuxiyeyse maseelka iyo meesha aad ii joogtide maa soo helaaye mid ii buuxiyeyse maamadii macaana maadaan u hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye maamadii macaana maadaan u hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye maka ku geeyaa maankee ku yaala mowqifkaas maqbuul marxaba ha iga yeele maka ku geeyaa maankee ku yaala mowqifkaas maqbuul marxaba ha iga yeele maxaan awoodaa oon maanta hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye maxaan awoodaa oon maanta hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye haddii oo muuqaa awaaya meer meer sahaaye majnuun ahaane minad haddii oo muuqaa awaaya meer meer sahaaye majnuun ahaane maamadii macaana maadaan u hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye maxaan awooda oon maanta hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye maamadii macaana maadaan u hayaa mar walba mawlaa aan ku baryaaye